كان إيجا أو حقين لوك على الصعدة ورمحاد ولا يا بس دتك واكرماني أو دعي الله يلدا أريانا هير كلامانو قاركين محسوستي هدا كور وحاجر اسبرتهيس اللي يراهو إلا تالي ولال إلا تالي ولال أنكولا تالي توغا دادا نوشيك ولال وارتالي لانكاسا ديك شاكاس أني حتى أمباهن لامدو همي ما إسكارغاي بحالهي لمر اللي أما براروك اللي واسوقروي واسوقروي واريو ديا راسان اسن وارنمي يوسيران جيف leh ka kah war ay lagan nimay way ilahayso ay guru ino ilmaamul fadahay war faragrind ba wadaaftana wallaha reed may ha ii diiday wadaad ko idan tahliil jiray noonan saada oo wal tahliil ay intu faanar biryaan iska soo waysana hoosan tala kale ii dhaantan reer kale maan etin isan siin tala war wiliga ay ma arkin riyo beesha caalamka ay soo fargelinaysa dadka beenta ka daa horta riix ay taa tiridayda ay cunaysa an arki jiramayaysan ahayn warnamay riyo luguma tashado lagama tashade qofki riyooday bi qusaysa waa dawladda qadar waxa riyada ku dhisay dekedaha ee jeedka Soomaaliya ku yaalo dhan war adeer anaga dekedaydi berbera waxaan riyada ku siinay kuuriyada waqooyi oo joon waankii warnimada waxa suriya ma ahane aniga waxaan xala ku riyooday dawladda Soomaaliya muddo kororsi odayaal dhaqameedka way diisanaysa sidii inay ayagu soo doorteen war suugtaanka ablinka muqdisho ee booliska riyada ma ahayn waa run wareedha war ma haysana waa iska murantaane madaxweyne farmaajo anta qaar culimada Soomaaliyeed ka mila ayuu shir u furay war culimada Soomaaliyeed ma ku jirteeniyo horta qowdina la yaabay mar wuxuu leeyahay dawladda jaarka aanahay marna wuxuu leeyahay culimadeena shirka ma ku jirtee marka qowdino adeerna suraacayso isi war kula jiray kaana jiray uliya miyadan maqal war naga joogona dhageysta madaxweynuhu culimadu shirka u furay wuxuu ku yiri inaga iyo shabaab ne heshiisiya war shabaab hadii la heshiinayo inta ay dadka baabeen maxaan loo heshiin war madaxweynaha khudbadiisa ma idnaan dhageysana wuxuu yiri waan hawsha ka wadi laanahay siyaasiyiin mucaarada iyo faragelin shisheeye war madaxweynuhu ma iloobay tubta siyaasada loo dhan yahay nima yaabo anigu taas waxaan ka dhihi lahay oo taageerayaal tahliil aba taagan waa tabtayte taageerayaal tahliil aba taagan waa tabtayte haye war saas ma ahan waxa la yiri tuur nimbay la leedahay nin kale hawl la toosani isu tanasul kama maarantiyo tooga waligeed tilaabada waxa loo dhigaa goor basay tahay arunta uu lankii turkiya la tabtay sun jeefada uu si gorade hore waxa loo yiri aqal tiir laanti kaligii ma taagne hadayna istaakulin tabar yeela mayne gaashada alaawo isugi wartanina waa yaabe mataasa keenteen maantana warwar ma haysana madaxweynaha geedlaan ee Nairobi joogay waxay la kulmeen beesha lixaad oo loo yaqaan beesha caalamka war Nairobi ma aha meesha lagu shiray waa Muqdisho waxaana ku shiray hay'adaha garsoorka iyo maamulka gobolka Banaadir waxaana looga hadlay shirkaasi sidii loo fulin lahaa xukunada maxkamaduhu ay ridaan war gudoomiyaha iyagii maxkamadiina sare meesha ma joogay war waan soo dhaweynaynaa hadii Soomaaliland uu soo biirti warnimada waxa la yiri labar halis maanta oo kale laga jawaabay sokor ba qaraaratayaan laga dhaadheene xoolana ninkii dhaqan jiray tani ka haysay lix duqowday waa la arki jiray tani sawaanayle hasha inay gunjeysay rabtaa aana beeshadu yee ka eshada haddii leedihiin waan idin digay intaas aan idin sheegaya amus laga roon intaas aan idin sheegaya amus laga roon ngangangangang ma tahdana tiri warnimay bilaash afarta ingitteega samaheen aan isaaga hatiif tola jiri laakiin tiif kun tiif ee sanga ii nagdi my brother tiif meesha laga helo soldier waa inuu joogaa police station kan lageya war aan hel kurburoog mi ihi ana warnimay waa daarti inaan luntiin ahmed yusuf saleeman raac war ninkii turkiga ku wareera inuu ahmed yusuf saleeman ee da saaray oo maleeynay war waa iska qaylinaysaa war ma haysaane meesha balaayada iyo bugtu ka dhacday maanta muqdishana maahan turkigana maahane waa sri lanka puntau sirow ma libana waleri war saas maahan sir maqaba saaba biyo aljaliir war adeer wad wararte waa sir maqaba alla usahana war hayla waa alanine waa sri lanka sideed qaraxa lala beegsada kaniisado iyo hoteelo dad badan joogay 200 qofad waa dhimatay in ka badan 400 waa dhaawac baa la leeyahay war buda wariye donald trump ahan in shaagi war kaasay mayna aray 100 iyo 300 milyan qof oo ka dhimatay
helin dad 22 milyan nyaanyow war hadduu Donald Trump dadkii maanta Sri Lanka ku dhintay 138 milyan ku sheegay dadkii qaar ee soo banooga dhintay misuu ku sheegay dawladda aan wadaagno badda Hindiya ee Sri Lanka markii hore waxaan uga taasiinayaa dadkii qaraxyada maanta uga geeriyooday waxaan soo go baaqayaa inay dhagxaan sagxilan jidadka si ay cadawga uga badbaadaan war mudana taas unika dibin dad kale ma banan dardaarantay warniyo waxaan asubaysan u garan maayee madaxweynahaygi Muuse Bihi Cabdixildiid Imaaraadkii ma ka soo laabtay aryaadhaha madaxweynihii hore Suudaan Umar Xasan Al-Bashir gurigiisa Paris lagu sameeyay waxaana laga helay 300 kun oo dollar oo cash ah 6 milyan oo euro cash ah iyo 10 milyan oo lacagta Suudaan oo cash ah ciidankii lacagtaas helana ana qaadahay isku dagaaleena la yiri cash badan wax u sarifay miyuu way warlankaas Umar Xasan Al-Bashir madaxweyne aqli badan ahay reer Suudaan walaayeen aamow haanka in meel dagsi uu arimaha war waxa aad sheegaysiin wax ka weyn ah ayaa dhigaysa diyaaradii Malaysia ay 5 sano ka hor luntay waxa la dhahay jahay qaldina laga raadinay hadii koowaad jahay saxda la raadinay la yiri 5 sano ka hor walaax dhumayo jahay qaldan laga raadiyay hadda jahay ku maqan yihiin inta laga raadiyay ana daatay ba dabadood la qabay wartada anaga hayma guuraane idin kuno waxba ma dhaantiin horta lagu kala kaxay meeshan iyo kala kaxay iyo war yaa leetag ma baahan walaal